الرحمن الرحيم magacaygu waa faadma saciid diiriyo kulle een gobolka kursigaygu yaalo waa gobolka mudug degmada xarfo een heerkayga aqooneed umar samatar gaalkacyo een laba bachelor degree oo muxuu ahaa ta suudaan ah iyo resource management iyo kulliyada kale oo nursing ah caafimaad ah een sidoo kale to master oo ah reproductive health way aragnimadeedu waxay ka soo bilaabanaysaa een xilligii aan ahaa teenage-ka waxaan ka shaqeynay een isbitaalada gaalkacyo een iyo boosaasoba een maadaama ahaa qof caafimaadka markaa ku dhex jirta ka bacdi jaamacadeedii kadib aan dalka ugu soo noqday 2013kii waxaan noqday adeega bulshada arrimaha bulshada gaar ahaan caafimaadka een ka bacdi waxaan aasaasay xarumo caafimaad oo loogu shaqeynayo bulshada een waliba kuwa vulnerable-ka u nugul xarunada sida hooyada iyo dhallaanka si muxuu ahayto waqti dheer iyo muxuu ahayto time dheerba waxaan ka soo shaqeynaynay hooyada iyo caafimaadka soo shaqeynay waxaan ahaa waxaan ka qayb ahaa aasaase laba xarumood caafimaad maanta garowga ku yaala sidoo kale waxaan ahaa een qof shaqaale caafimaad oo gobollada dhan markaa wado mara inaan raadiyo xildhibaan golaha een wakiilada Puntland waxyaabo badan baa igu dhiirigeliyey mar inaan professionalkayga uu ka soo dhex muuqdo een muxuu ahayto horumarka waddanka ka socda oo aan horumar ku sameeyay arrimaha caafimaadka een dhalinyaro badan baa mar walba loo soo jeediyaa Puntland arrimaha caafimaadka een hadday noqoto isbitaalada waddanka oo een muxuu ahayto ku yar iyo maalgashiyada caafimaadka oo ku yar marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaan ka shaqeeyo arrimahaas een arrimaha caafimaadka iyo waxa kale oo waddanka horumarka dastuurkiisa looga shaqeynayo maadaama aan la socdo caafimaadka iyo arrimihiisa de waxaan keenayaa miiska wixii markaas een aan isleeyahay way ka dhiman yihiin een oo waxay ku maqan yihiin dhanka dawladda een sidoo kale to waxyaabaha waxa jira daldalolaayo markaas caafimaadka loo soo jeedsho de hadda shakhsi ahaan aan waxba ka bedeli karin laakiin marka aan u qareemi karo u doodi karo horta isbedelka igu horeeyo oo aan isleeyahay waad qabanaysaa intii hore aan soo sheegay inaan caafimaadka iyo horumarkiisa aan ka shaqeyn doono iyo arrimaha marka iga wajahan arrimaha bulshada oo muxuu ahayd markaas waxa dheer arrintii dimuqraadiyadda aan isleeyahay xoogaa dib u dhacday boqolkiiba percentage konton baa maqan inay qof walba uu helo doorkii uu ku lahaa bulshada hadday noqoto dad matalaada aan helinin oo matalaada markaa qof walba kartidiisa iyo aqoontiisa ay noqonayso uu leeyahay hadday noqoto dumarka xoogaa ku hooseeya maadaama anigu aan dumar ahay aan dareemayo caqabada aniga markan i haysata waxaan rajaynayaa inuu kursiga kuraasta si siman loogu soo tartami doono dimuqraadiyadda hadday tahay heer gobol iyo heer Puntland farinteeda ugu dambeysa aan rabo inaan diro waxaan dirayaa beesha anigu aan kasoo jeedo khaasatan waxaan u sii dirayaa isimadeeda isinkeyga suldaankeyga sidoo kaleeto waxaan u dirayaa nabadoonnada beesheeda waxaan rajaynayaa inay igu caawin doonaan kursigaas inaan helo matalaadiisa maadaama aan ahay qof aqoon ahaan iyo shaqsi ahaanba maxaa u qalma inay igu caawiyaan barashiinaya sidoo kale waxaan u dirayaa fariin guddiga xalinta khilaafaadka markii loo soo gudbiyo CV-yada inay iyaguna si fiican uga warqabaan dadka si siman ay ula raadiyaan insha Allah.